diyaaragurka maalinta ciidda carafa ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta. Waxaanu booqanay suuqa xoolaha ee Kikwani ee ku yaalla bartamaha magaalada Mombasa. Suuqani ayaa waxaa xoolo keenay ganacsata Soomaaliya oo ka yimid gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamul goboleedka Garissa iyo weliba sidoo kale gobolkan xeebta deegaanka ay Soomaaliya degto ee Tana River. Xoolahani oo isugu jira arecad iyo ido ayaa la dhaqaaqa sanadkan waxa uu yahay mid aad u hooseeya sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada suuqa xoolaha keentay oo la hadlaysay warbaahinta Star. Magacayga waxaa la yiraahdaa Aadan Deeqow, waxaan joogaa Kikwani Mombasa, meesha suuqa ariga lagu gado. Iska fiican, alxamdulilah. Suuq hore suuqa maanta isku mid maaha, suuqa hore ka fiicnahay maadaama wadanka uu lacag la'aan yahay. Uu corona laga soo baxay, erigii waa iska jiifa, ganacsigiisu waa yar yahay. Alxamdulilah, laakiin waan rajaynaynaa khayr baan rajaynaya insha Allahu tacala. Aniga Sheekh Aadan Gooni baan idhaha. Xoolaha waxaan ka keenay cijaara. Cijaara aan ka keenay. Suuqa waxaan keenay Mombasa aan keenay. Aadan u fiicannahay, wixii Ilaahay noo qadaray waa gadanay, wixii kalena waa noo jeegaa. Xaggii Ilaahay maan khayr ka rajaynaynaa. Aadan u fiicannahay, waxna naxna fiim waxna ma arkin. Alxamdulilah, waxaan si fiican maan u gadanaynaa. Sanadkan ku rasmisa horo. Hor baan ka jiray maya wax dhiba ma leh barwaaqa ilaahay nabad baan ka sheeganaynaa. Aada loo barwaaqaysan yahay. Wixii ilaahay noogu talagalay waa helnay, wixii kana xagga ilaahay jiraan waa helaynaa insha allahu. Tawakkaltu cala waa ka fa billah wakiilan wey. Wallaahi sidii berigii hore markaa loo eego suwaxan suwaxan malaynaysa inay badan yihiin marka. Suuxani badan yihiin aan malaysaa mar. Oka sheer barkana kor u jira oo baaci marka si hore loo fiiriyo marka ma xuma maanta. Maasha allah, maasha allah. Asalaamu alaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Magacii waxaa ladhahaa Haaruun Macruuf. Marka maasha allah suuqa waqtigii waxaa u dabaaldegaynaa oo ciida oo ciidul adxa maasha allah. Xoolaha arkaas waa iska liitaan sanadka hore iyo sanadkan maasha allah way kalihiin. Sanadka xoolaha waa iska liitaan, laakiin sanadka hore maasha allah sanadka hore nooga ficnay maadaama abaara arigan arkaas waxaa la keenay Waqooyi Bari ilaa Tana River gobolkaana xeebta. Maasha allah marka alxamdulillah waa arkaas ayriga waa iska liita marka dadkii waa iska lacag beelan corona waxa leey wadankii waa iska dhaqaalaysaa iska hoose. Alxamdulillah maasha allah. Maalinta bari ee talaadada ayaa caalamka islaamka waxaa looga dabaaldegayaa ciid al adxa al mubaaraka, iyadoona ay dowladdu ay sheegtay in maalinta bari ay tahay maalin fasax qaran waluba ay muslimiinta dalkani ay qaar ka mid ah ay maalinta arbacada ay ciidi doonaan. Suuqan aanu ku sugannahay waa suuqa xoolaha ee magaalada Mombasa. Sanad kasta bishan Dulxaja oo kale waxaa la keenaa xoolo badan oo looga keena gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamul goboleedka Garissa iyo weliba sidoo kale ismaamul goboleedka Tana River ee gobolkan xeebta. Suuqan inta badan waxaa u ganacsata Soomaaliya, iyadoona xoolahooda ay noo sheegeen sanadkan inuu ka hooseeyo ganacsiga sanadihii hore. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, suuqa xoolaha ee Kikwani, magaalada Mombasa.